way iska caddahay dhammaan siyaasiyiinta reer Maraykan inay nacayb u qabaan dhammaan baraha bulshada iyo cidda maamusha. Tii wacan oo wanaagsan daawadayaal, balse anigu Kingi Altayan ahay, balse raggu Ismaaciilan haddii aysan colaad jirin. Ee waxa aan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like noo saarto, subscribe-tuna waa noo muhiim. Mahadsanid. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada trendiska ahaa weelaha qaabka daran ee la weydiinayay madaxda shirkadaha baraha bulshada iyo sida qayb ka mid ah su'aalaha sanduleyska looga dhigay madaxdan shirkadahaas. Halkan waxaa kaaga muuqda si aad u eega TikTok, kan Facebook iyo Instagram, kan Snapchat iyo Twitter. Maantood waxaa looga gadudsan yahay sida ay khatarta ugu yihiin baraha bulshada, balse way fiican tahay dhammaan siyaasiyiintu inay ka fakaraan khatarta kusoo socota jiilka soo koraya. Sidoo kale way fiican tahay bulshada soo dooratay ama xilka u haya waxa kusoo socda inay ka fakaraan, laakiinse sida qaabka daran ee dadka su'aalaha loogu adkaynayo ama sida qaabka xun ee su'aalaha loo weydiinayo dadkan ma ahan mid ay maskaxdaadu aqbali karto. Waxaad isleedahay siyaasiyiintan ma arday bay su'aalo weydiinayaan, balse ninka halkaas ka muuqda waa CEO eega TikTok. Su'aalaha la weydiinayo ee sanduleyska ah iyo sida loogu qasbay inuu sheegto dalka China. Sidoo kale sanadkii hore ayaa su'aalahan iyo kuwa ka qaab daran la weydiiyey ninkan, haddana waa kan oo kuwan ayaa la weydiinayaa. Are you a citizen? Singapore. Are you a citizen of any other nation? No, Senator. Have you ever applied for Chinese citizenship? Senator, I served my nation in Singapore. No, I did not. Do you have a Singaporean passport? Yes, and I served my military for two and a half years in Singapore. Do you have any other passports from any other nations? No, Senator. Have you ever been a member of the Chinese Communist Party? Senator, I'm Singaporean. No. Have you ever been associated or affiliated with the Chinese Communist Party? No, Senator. Again, okay. I'm Singaporean. Are you scared that you'll be arrested and disappear the next time you go to mainland China? Dhanka kale CEO eega Facebook Mark Zuckerberg asagana dhankiisa su'aalaha la weydiinayo ma malaysan kartid. Take any action. You didn't take any action. You didn't fire anybody. You haven't compensated a single victim. Let me ask you this. Xataa wax kale iska day, waxaa lagu qasbay Facebookan oo CEO-ga u haya khatarta uu ku hayay baraha bulshada iyo caruurta ku dhammaanaysa in uu raalligelin ka bixiyo. Balse dhanka kale haddii la fiiriyo, way fiican tahay siyaasiyiintu ka hortag sameeyaan oo ay ka fakaraan mustaqbalka caruurta ay mas-uulka ka yihiin. Laakiin sida nimankan su'aalaha loo weydiiyo ayaa ah si arday iskuul dhigata oo kale. Balse daawada ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, haddii aad nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay.